السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدي أيان قدنيا صلاة دي قتكتي صلاة دو ودب دحات كدين تيسلامك وحانو إلهي فريدت كمسلمين تأهين أي تكدان صلاة ده وقتي لوغو تلقالي دادك صلاة دو أي كتكتي والبا النوع ميد وحي صلاة دو قتكتي سقو هايست عدر دار كان كلنا وحي قتكتي صلاة دو سبريرو كاس أه salaada looga tegay cudurdaar jira awgeed, salaada ku tagtaa cudurdaar jira awgeed sida inuu ilaaway ama uu halmaamay waqtigii salaada ama inuu ka seexday salaadiiba isagoo markii horeba ku dadaalayay inuu tukado salaada waqtigeeda, xaaladda qofkii wuxuu noqonayaa mid haysta cudurdaar, waxaana waajib ku ah inuu u soo gudo isla markii uu xasuustaba. Waxaanu u daliila xadiiskii nebiga sallallahu calayhi wasallam ee ku yaalay saxiixu muslimka, kaasoo ka warramayay nebigu sallallahu calayhi wasallam iyo saxaabadiisii ay ka seexdeen salaadii subaxa. Markaasay saxaabadii ka doodeen oo isweydiiyeen, maxaynu la nimaadannaa kafaaro gud maadaama aynu ka gaabinay salaadii? Markaasuu dhahay rasuulkii ilaahay sallallahu calayhi wasallam, أما إنه ليس في النوم تفريط، إنما التفريط على من لم يصل الصلاة حتى يجيء وقت الصلاة الأخرى، فمن فعل ذلك فليصليها حين ينتبه لها. hurdada kuma jirto gaabis, ee gaabisku waa qofka aan salaada ka tukanaynin ilaa laga gaadho waqtiga ugu dambaysa ee salaada, ciddii sidaa yeeshana ha u tukato marka ay ku baraarugto. xadiiskana waxaa soo saaray Muslim, waana xadiiska lambarkiisu yahay 611. taas macnaheedu ma aha inuu qofku iska seexdo oo uu ka dhigto hurdada cudurdaar, sababtoo ah nebigu habeenkaa saxaabi ayuu faray inuu u soo kiciyo salaada, hase ahaatee waa ilaaway saxaabigaasi. sidaa darteed, ciddii u seexanaysa si ay salaadu uga tagto kaasi malaha wax cudurdaar ah. hadduuse qofku ku dadaalayo markuu seexanayo inuu sii ballamiyo cid salaada u kicinaysa ama saacaddiisaba uu ku buuxsado waqtiga uu soo kacayo, haddana uu hurdada isku ilaawo, wuxuu yeelanayaa cudurdaar. waana inuu soo gudaa salaadii ka tagtay isla marka uu hurdada ka kaco ama uu soo xasuustaba. hase ahaatee malaha wax kafaaro gud ah, sidaana waxaa sheegay rasuulkii ilaahay sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna yidhi: من نسي صلاة فليصليها إذا ذكرها لا كفارة لها إلا ذلك. رواه البخاري ومسلم وفيه زيادة: أو نام عنها. روحه الماما صلاة دهتو كدو مركو حسوستو من لها وح كفارة أه أو أنتاس كأهين وحان الله سعد سيادة أه أما هدو كسيح دو صلاة دي. وعسوري البخاري ومسلم salaada looga tegay badheedhka ama kaska iyo ulakaca. ciddii salaada uga tagtay si badheedha oo ulakaca, kaasi wuxuu ku dhacay dembi aad u weyn oo xitaa culimmada qaar ayaa fatwootay inuu yahay ruuxaasi gaal, waxaana waajib ku noqonaysa inuu ruuxaasi u tawbad keenay ilaahay subxaanahu oo uu bilaabo gudashada waajibaadka salaada. dhanka kale, salaadihii ka tegay inuu soo gudaayo waa la ysku khilaafay, balse sida loo badan yahay ruuxii wuu soo gudayaa salaadihii, wayna ka ansaxaysaa hadduu tawbad keeno. culimmada kalena waxay dhaheen ruuxii uga taga salaada si badheedha kaasi ma soo gudi karo salaadii ka tagtay weligii, waxaase ku waajibaysa inuu tawbad keeno oo uu ka murugoodo wixii uu falay, sidoo kalena uu go'aansaday inaanu dib ugu laabanin falka noocaasa, hana badsado camallada khayrka ah iyo salaadaha sunnooyinka ah. waxaana waajib ku ah ruuxa muslimka inuu ilaaliyo waqtiga salaada siduu ilaahay dhahay subxaana wa tacaala: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صلاة وحيكوتا المؤمنين تكركو دحق وقتيسا ومديسا. سورة النساء يدبق ليصدح. سيدا أوجد وما بنانا روح مسلم كأهين وتبدغ صلاة أو قادسية صلاة كلا تصالة أهان إنو صلاة الظهر قادسية عصر أما مغرب كو قادسية عشاء في علا داس ما هو وح بنان وانا صلاة منافقين تو oo ay tukadaan waqtiga ugu dambaysa ee salaada. wuxuu munaafiqu tukadaa salaada casar marka maqribka la gaadho ama wax yar ay ka hadhsan tahay ilaahay been ka magan galnaye. salaad kasta waqtigeeda waa in la tukadaa, haddii cudurdaar awgeed ay salaadii u tagtayna
waa in la tukadaa salaadii ku dhaaftay, kadibna la tukadaa salaada taagan iminka insha allah. Waxaana u dalila xadiiskan can cabdiraxmaan ibn abi sacad can abiihi qaala shagalana almushrikuuna yowma alkhandaqi can salaati aldhuhri xata garubat alshamsu faamara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bilaalan faaqaama lisalaati aldhuhri fasallaaha thumma aqaama lilcasri fasallaaha thumma adana lilmagribi fasallaaha kama kaana yusalliiha fi waqtiha. cabdiraxmaan ibn abi saciid wuxuu ka wariyey aabihii inuu dhahay gaaladii ayaa naga mashquulisay maalintii khandaqi axzaab salaadii duhurka ilaa ma ay qoraxdii ka dhacday. markaasuu faray rasuulkii ilaahay sala allahu calayhi wasalam bilaal, kadibna wuxuu isu taagay salaadii duhurka waanu tukaday, haddana salaadii casar ayuu isu taagay waanu tukaday, kadibna wuxuu u addimay maqrib waanu tukaday sidii uu tukan jiray waqtigeeda. waxaa soo saaray imaamu nisaai, waana xadiiska lambarkiisu yahay 650, waxaana saxiixiyey albani. haddaba sida xadiiskan laga qaadanayo waa in salaadii ku dhaaftay laga horaysiiyaa salaadda waqtigeeda iminka ay taagan tahay oo loo kala horumariyaa sidii ay u soo kala horreeyeen. hase ha ahaatee, haddii aan waqtigu kugu filnayn oo inaad u tukato salaaddii hore kadibna aad salaadda taagan iminka aad tukatid, waxaad yeeli karaysaa inaad iminka aad tukatid salaadda taagan kadibna aad ka dambaysi sidood ka daba keentid salaadihii ku dhaafay. wallaahu aclam.